mid uu anigoo aniga Mustafa Cabdi Ciise waxaad tiri waxaad ka tirsanaa xisbiga wadani horena waan caddeeyo xisbiga wadani waxaan taageeray doorashadii cabdiraxmaan iyo muuse ku tartamay ayaan murashaca xisbiga anigoo weli markaa ka tagay xisbigii kulmiye aan wax ka dhisay tiinoon ku guuldaraysanay anigii wadanina berigaasa isugu kaa dambaysay iminkana waxaan raacay halka shacabka jamhuuriyadda soomaaliland uu doonayo oo ah doonista shacabka oo ah in la furo ururada taasi aan ku hambalaynaya madaxweyne muuse bihi cabdi sababtaan u taageerayna waxa weeye sidaan hore u sheegnay in la wada helo axsaab ummadda oo dhan ay ka koobantay waxaan doonaynaa axsaab aan qof samaysan ee la wada samaysto tan kale aad leedihin ma ka qayb noqon doontaan in aad ama urur furtaa ama ururo la furo waxaan isugu nimi inaanu taageerno waxa weeye madaxweynaha jamhuuriya soomaaliya aragtidiisa annaguna aanu maaragtay noqono dad manihin dad iminka iyaguna waxbaanu dhisaynaa laakiin waxaanu ka mid noqonaa dadka dhisan doona dhisi doona ururada maaragtay soo kordhiya cusub si jamac ah iminka manihin urur meel ku urursan oo doonaya inay iyagu wax samaystaan waxaa ummaddu samaysanaysa qayb baanu ka noqon doonaa marka waqtigeeda la gaadho waqtigeenu daynayna.